aragtiyo isdiidan ayaa waxa ay ka soo baxayaan go'aankii ay dowladda ay ku joojisay dugsiyada qur'aanka iyo goobaha diinta lagu barto. Warbixin waxa inooga diyaariyay Haajir Cabdiqaadir Nuur. Goobaha lagu barto culuumta diinta iyo dugsiyada qur'aanka waa majaalis muhiim u ah islaamka, gaar ahaan in caruurta lagu tarbiyeeyo si loo dhiso qofnimada. Ha yeeshee, go'aankii shalay ka soo baxay wasaaradda oo qabta arrimaha diinta ayaa lagu joojiyey dugsiyada qur'aanka, mowlacyada iyo goobaha lagu barto diinta, iyadoo laga duulayo yareynta iyo isimaatinka maadaama laga cabsi qabo welwelka cudurka coronavirus. Shariif Ibraahim Cabdullaahi Cali, oo imaam ka ah mid ka mid ah masjidada Muqdisho, ayaa tallaabadan ku dhaylay wasaaradda, waxaana uu sheegay in mushkilada ka waaweyn ay ka imaan karto in la xiro goobaha lagu barto dacwadaha diinta islaamka. Madaaristii qur-aanka haddii la yidhaahdo ha la xiro, maxaa ka imaanaya? Ardayda casharlaan ku dhacayso, xifdintii qur-aanka ayaa hoos u dhacaysa, waxbarashadii ayaa dayacmayso. Ilmihii iskuulada laga xiray oo haddana dugsiyada qur-aanka looga daray, suuqay galahayaan, ciyaar bay galahayaan, munkaraad bay galahayaan, fisqi bay galahayaan. Xagga majaalkii tarbiyada tarbawiyaadka ayaa maarata dhibaato gaarayso. Marka in maarata aan faa'iido u lahayn ayaan u arkahaya, ayadoo hadda daruuro qasabtay, dhibaato qasabtay aan jirin, oo nin walba ku qanacayo in la xiro madaaristii, aniga maarata uma arkayo inay sax islaamku ku tahay. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in go'aankan maslaxad loo arkay wasaaraddana tashi badan ay gelisay, maadaama khatarta cudurkan aanan la dhayalsan karin. Bilihii ugu kululaana waa lagu jiraa, oo bishii maarso abriil soo socota waa xilli aada u kulul. Cudurkan haddii la sheegay, marka waxyaabaha uu ku faafan ay ka mid tahay isu imaanshaha tirada badan oo kale, ani wax dhiba uma arko yani arintaas iyada ah. Waxaan dhihi lahaa yani ha la qaato iyada oo laga digtoon yahay wax ka daran inuu meesha uu ka yimaado. Dabcan saameyn dhinac kale uu leeyahay, oo ah yani macalimiintii iyo ardaydii wada joogay, oo duruufta nolosha xitaa macalimiintu si ay yani ugu habaysneyd ilmahaas ay wax u dhigayaan in wax laga siiyo. Dareen waxaa jira markii laga fasaxo in yani bishiina ay gabagabo tahay, waxoogaagii ay biil ka dhigan lahaayeen aan weli ayna ardaydii ka qaadin, culays xagga qoysaska ah oo macalimiinta qoysaskooda uu leeyahay. Sheekh Muuse Axmed Ciise oo bartay cilmiga sharciga ayaa qaba in markii ay timaado cabsi bulsho oo noocaan ah, loo baahan yahay in la qaato fariimaha ay bixinayaan hay-adaha u xil saaran caafimaadka, maadaama la badbaadinayo naf bini'aadam. Waxaa la yidhi fasal ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Meelahan oo kale marka la joogo, dadka wax la weydiinayo waa dadka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka ayaa xaq leh, maadaama ay cilmiga ayagu ku takhasuseen. Bahda cilmigu marka waxay sheegeen cudurka la yiraahdo coronavirus, in taabashada maxaa la yiraahdaa isu imaanshaha dee cudur maaragtay weliba bandemic loo bixiyeyo maaragtay si aada u fidaya. Saa darteed fatwada culimadu waa inay ka shidaal qaadataa dhakhaatiirtu waxyaabaha ay sheegayso. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in kulamo dhex maray wasaaradda ooqaafta iyo culimada qaar lagu go'aamiyey inaanan la xirin masaajidda, maadaama ay ka imaan karto culays, iyadoo dadku ay isugu imaanayaan meelaha fadhikudirarada iyo maqaayadaha. Masaajidada taladaas way jirtay oo in saan yeelna waa laga tashaday, laakiin haddana dhinaca kale waxaa jira suuqyadii ayaa furan, maqaayadihii ayaa furan, fadhikudiraradii ay dadku isugu imaanayeen ayaa furan. Marka iyadoo aan kuwaas wax laga soo qabanin, in masaajidka toos loo abaaro waxoogaa dadka ixtiraam ay dadka dareenkooda ay ixtiraamayaan ayaa jirta, oo aan masaajidadii aan laga bilaabin ee laga soo bilaabo marka hore ba dadka wacyigelintooda dareenkooda iyo meelaha ka horeeya oo dadkii ay isugu imaanaya, haddii isu imaansho la diidaayo meesha la isugu imaada masaajid kali ma ah, meelo badan oo la isugu imaada ayaa jira. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u fasaxday xarumaha waxbarashada, shaqaalihii dowladda iyo hakintii duulimaadyada caalamiga ahaa iyo tan gudaha, maadaama ay jirto baqdina cudurka coronavirus oo kiiskii saddexaad laga helay Muqdisho. Weli go'aamo kala duwan ayaa dowladda ka soo baxaya. Waxaa sidoo kale la xiray meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida xeebaha iyo meelaha ay dhalinyaradu ku tumashleeyaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.